magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgallo amaanka lagu xaqiijinayo oo si wada jir ah u sameynayaan ciidamo boolis oo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Howlgallo ballaaran ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo howlgalkaasi ay wada jir u wadaan ciidamo boolis oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Cismaan Cali, ayaa sheegay in howlgallada ka socda magaalada ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga magaalada iyo guud ahaan gobolka Mudug. Taliyaha ayaa intaas ku daray in dhammaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee Koonfurta iyo Waqooyigaba ay shacabka u jeediyeen in amniga sugitaankiisa ay qayb ka qaataan. Tan iyo markii ciidamada wadajirka ee Galmudug iyo Puntland la dhisay ayaa la sheegayaa in xal loo helay amaanka gobolka Mudug oo ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan balse iminka ay hakadeen. Waxaan kala dardaarmaynaa dadkeena, dadka xilliyada shaqada iyo goobaha shaqooyinka iyo magaalada dhar caddaa oo qoryaha iska wata, inay iska ilaaliyaan oo haddii lagu qabto ay dembikiisa tahay. Waxaa mid labaad, dadka sida faashada xun u jaranaya oo bulshada ka midka ah inay ka waantoodaan baan iyagana kala talinaynaa dhallinyarada, haddii kale caqaab badan inay ku mutaysan doonaan iyo ganaax. Baabuurta beersoolka loogu talagelin oo magaalada lagu dhex wataana sidoo kale inay noqon doonaan, oo goobaha lala imaanayo bulshooyinka in iyaguna caqaab iyo ganaax intaba mutaysan doonaan. Waxaa hadda halkan ka howlgelaya waa ciidamadii oo dhan isku jirka ah, isku darka ah, labadii qaybood. Waxaan u mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka shaqada tan haya ee hamiinkii gaafwareega haya, maalintiina gaafwareega haya, ee hamiina maalin qoraxda iyo qobada u taagan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa, halana waa u mahadceliyay cid kasta oo nabadda Gaalkacyo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan labada madaxweyne, oo ay ku xigaan guddiga amniga labada dhinac, oo ay ku xigaan ciidamadu. Iyagana waa u mahadcelinaynaa bilkows, haddaanaan saaka amni haysan iskuma nimaan.